asalkiisa waxaa laga soo dhiraandiriyey luqadda Greek eray la yiraahdo Madaya waxa weeyaan mid ka mid ah asnaamta Greek ee caabudi jireen waxaana la yiraahdaa god of illusion ilaahiyada jahwareerinta tan ayagu haddana dad waaweyn ah in macnaha ay waxyaabahaasayto ay sameynayaan saameynta ay keensan karaysa in ayagu aysan ka fikirin inay ficilada ay sameeyaan waa wax oo aad u xun. السلام عليكم ورحمة الله أصحابتي قيمة يقايا حبضا وانيقو مركلا ولكن قلبي وسلامتين waxaan doonayaa inaan idin soo bandhigo wajiga dhabta ah ee kalamaan barnaamijkan kalamaan radio kulmiya ayuu ka baxaa waa la ogyahay maalin walba ayuu soo galaa intooda badan dadkana waa ay taageeraan wayna ay dhageystaan taasi ma aha macnaha ujeedada taas ma aha waxyaabaha ay soo sidaayaan waa waxyaabo fani ah sidoo kale macluumaad badan ayaa dadka ay ka helaan taadarteed ayay u dhageystaan balse ujeedada aniga aan ula jeedo taas ma aha ujeedada aniga aan ula jeedo waxa weeyaan qaab dhismeedkooda qaabka ay macnaha u soo galaan khadka iyo sidoo kale fariinta ay tabiyaan dareenka ka dambeeyo markaan leeyahay su'aal ahaan kow haddii aan ka bilaabo sawirka ee calaamadda ka dhigteen ee geedka garta lagu goonayo ee hoos fadhiisteen kow geedkaas ayaaba khalad ah sawirka ay ka bixinayaan haddii aan marka hore geedkaas ay aan yar ka hadlo geedkaas waxaa loo isticmaalaa Soomaalida waxay isticmaali jireen garta ayay ku goon jireen Soomaalida qaabka garta loogu goon jirayna waan naqaanaa even xataa iska daa in buuq iyo waxyaabahaas ay lagu gala iska daa heer waxay Soomaalida isticmaali jireen duqooyda waxay isticmaali jireen sifo qofka markuu hadalka heesto qofkan kale inta uusan ka dhaxgalin xataa uu dhahayo hebelow adiga watee aan ka dhaxgalo just like waxa weeyaan codsi ahaan mid polite ah oo macnaha xushmad ku dheexan tahay taasi oo uu raacinayo markaas hadalkiisa wixii uu rabay inuu u raaciyo ama inuu xasuusiyo geedka marka dambana markii garta la gooyo waxaa duqooytida markaas ay qofka horjoogaha ah ayaa garta soo goonaya oo markaas ay cidii markaas garta loo goonaya sidaas ayaana garti lagu xirayay balse kalamaan sawirka ee wadata iyo qaabkeeda isma laha tusaale ahaan bal aan ka bilaawno qaabka ay ku soo gasho barnaamijka ay ku soo gasho bal aan fiirina marka hore bal in yar ila dhageysta hal mar wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afarinu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay now waranagu horanu goone aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninkii arooso adeerkayna leewaaye waradna maxay kula tahay dawlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe federaal ina adeeray adigana qoondada dumarku waa geedka go'an warbal dadkan eega oo xagee loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kala maane okay qaabka hore naftigiisa wuxuu cadeynayaa in Soomaalida ay kala maan tahay dad kala jeedi in ay yihiin ayuu tilmaamayaa taasi oo macnaheedu ay tahay sawirka qofka marka mar waliba qofkaas marka ay dhagihiisa ku soo dhacdo marka hore wuxuu arkayaa normal balse marka maskaxdiisa lagu soo celceliyo ereygaas ay qofka maskaxdiisa waxay qaadanaysaa in Soomaalida ay kala maan tahay tada kala saameynta kale ee weyn waxay tahay saameynta uu ku yeelan kara dadka ardayda ah ama ciyaalka jiilka hadda soo baxaya saameynta uu ku yeelan karayo hordhacaas ayaa mid weyn ah ma sheegi karo cidda maalgelisa oo ka dambaysa fikirkaas ay tahay runtii waa odayaal waaweyn waa dad waaweyn balse ha ahaato haddana waa media marka aan leenahay ereyga media waxaa asalkiisa waxaa laga soo dhiraandiriyey luqadda Greek media oo macnaheedu laga soo dhiraandiriyey erey la yiraahdo Madaya waxa weeyaan mid ka mid ah asnaamta Greek ee caabudi jireen waxaana la yiraahdaa god of illusion ilaahiyada jahwareerinta ayaa la yiraahdaa marka jahwareerin in ay tahay waa iska caddahay laakiin tan ayagu haddana dad waaweyn ah in macnaha ay waxyaabahaas ay sameynayaan saameynta ay keensan karaysa in ayagu aysan ka fikirin inay ficilada ay sameeyaan waa wax oo aad u xun ka gudub qaybta ugu dambaysa haddana marka la marayo qaabka ay ku soo gabagabeeyaan bal haddana aan isla aragna wariyaa Soomaalidu waa reer guuraa waana kala maqan yihiin hal goobna beel xaadir ku ma jirto hoosgeeya dhinaca noo wado
lamid ah qaybta hore waxaa lagu soo galay dadkii inuu kala man yahay qaybta labaadna sidoo kaleeto ugu dambeynta waxaa lagu soo gebagabeeyey in soomaalida ay tahay dad aanan isfahmaynin mar weliba qayli iyo buuq ku kala kaca oo ku kala taga ayagoosan waxba wax nacam go-aana aan gaarin kala taga sawirka dhabta ee soomaalidana sidaas ma aha waa mid ka fog balse sawirkan ay tabinayaan ayaa runtii ilaa hadda dad badan saameyn ku sameeyey saameynteedana way socotaa ma sheegi kari kolley dadkaasiita cidda maalgaraysay balse adinkana kolley isku daya bal dhinaca aniga aan ka arkay in aad ka aragtaan kalamaan magaca naftigiisa ayaaba wuxuu sheegayaa macnaha uu waxeenaya ayaaba xun meediyada inkastoo inta badan waxyaabaha xun maadaama markii horeba ay tahay illusion maadaama ay tahay sababta loo aas-aasay ayaaba waxay tahay waxyaabaha warbaahinta in waxyaabaha xumaha lagu faafiya qofku wanaaga u isticmaalayana waa halkeeda laakiin xumo ayaa maadaama asalkeeda loo aas-aasay ayay ayagana xumahaasayta kolley ka raadinayaan daruuriga waa macquul balse waxaa jiro gacan ka dambeysa ayaa jirta in waxyaabahan qaab noocan oo kaleeta in ay u faafiyaan macluumaadkooda adigana dhinacaaga ka qiimee wixii afkaartaadana hoos ayaad iigu reebi kartaa dib ayaan isu arki doonaa arrimaha bulshada ayay kulle khusaysaa mar walibana waxaad ugu taqaanaan wixii arrimaha bulshada khuseeya inaan taabto waa inoo mar kale